waxaa dabaatan ishin guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed waxaana cutubiye ka tirsan ciidanka boolisku gaadhay ka ciyaar ku soo bandhigeen garoonka kubadda cagta ee banaadir magaalada Muqdisho ciidanka booliska ayaa shacabkii daawanayay dabaaldegooda u soo bandhigay habka waxqabadkooda iyo awoodda ciidankooda garoonka ay soo buuxdhaafiyeen qaybaha bulshada waxaa gobjo ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas'uuliyiin ka socday labada gole wasiiro iyo waliba diblomaasiyiin ka socday safaaradaha beesha caalamka ku leeyihiin magaalada Muqdisho muuqaalka cutubyada ciidanka booliska waxaa barbar soconayay muuqaal qurux badan oo ay soo bandhigeen carruurta ay ka geeriyoodeen haliyadii booliska ciidanka booliska oo maanta soo bandhigay wax ka duwan wixii hore looga bartay waxa hambalyo u diray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sheegay in dowladdiisu ay ahmiyad gooni ah siin doonto dhismaha ciidanka booliska iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waxaan halkan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo iyadoo ciidda oo kulayl badan jiro saacado badan ay joogtaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa. Allah mahadka leh oo suurtageliyay deggan sanad guuradii 79 ee ka soo waray aasaaskii ciidamada booliiska Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan saraakiisha saraakiil xigeenada dableyda iyo qoysaskooda meel kasta ee Soomaaliya ciidamada booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii